madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu xafiiskiisa ku qaabilay wufdi ka socday beesha caalamka oo uu hoggaaminayo safiirka midowga Yurub Ambassador Nicolas Belenga Martin, waxaana kulankan lagaga wada hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin qabsoomidda doorashooyinka, golayaasha wakiilada iyo deegaanka, xalinta khilaafaadka guddida doorashooyinka qaranka, iyo taageerada beesha caalamku ay ka geysato horumarka arrimaha bulshada doorashooyinka, iyo sidii kor loogu qaadi lahaa qoodada dhaqaale ee beesha caalamku ay ku taageeraan Jamhuuriyadda Soomaaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay wafdigan in xukuumadda Soomaaliland ay ka go'an tahay qabsoomidda doorashooyinku marka ay asxaabta qaranku isla meel dhigaan suurtagalnimada doorashooyinka farsamo ahaan iyo sharci ahaan. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu sheegay inuu gogoshii hore ugu fidiyey labada xisbi mucaarid ay halkeedii taalo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa kulankan uu la qaatay wufdiga ka socda beesha caalamka ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Shayliici, shirgudoonka golayaasha guurtida iyo wakiilada iyo ku-xigeenadooda mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, Baashe Maxamed Faarax, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle iyo Siciid Jaamac Cali, wasiirka horumarinta maaliyadda Dr. Sacad Cali Shire, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Liibaan Yuusuf Cismaan, lataliyaha madaxweynaha ee arrimaha dhaqaalaha Dr. Cismaan Sheekh Axmed, iyo lataliyaha madaxweynaha ee arrimaha doorashooyinka Cabdillaahi Maxamed Daahir Cukuse. Dhinaca wafdiga safiirka midowga Yurub Ambassador Nicolas Belenga Martin waxa ku helinayay safiirka Talyaaniga Ambassador Alberto Faceri, safiirka dowladda Jarmalka Ambassador Anita, iyo mas-uuliyiin ka socda dalalka Netherlands, Finland, Poland, Australia, Denmark iyo urur goboleedka IGAD.